waxaa si toosa maanta loo daahfuray miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021 taasi oo gaaraysa 685 milyan. Kulankan daahfurka ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo lagu soo bandhigay isticmaalka miisaaniyadda dowladda sanadka 2021 waxaana ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay hoggaaminayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowladaha wasaaradda oo dhammaantood halkaasi ka soo jeediyay khudbooyin kala duwan oo ay ku sharaxeen sida ay ku suurta gashay kororkan miisaaniyadeed. Farxad baan u tahay inaan miisaaniyaddii ka soo wada shaqeynay, ka soo doodnay taladeeda lahaydeen, aan saaka daahfuray. Runtii waxay tahay anigu saddexdeenna meesha wasiirada kale ee nasiib aan u helnay inaan saddexdaas sano afarta sano meeshaas soo gaarsiino. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay sharciga maaraynta maaliyadda guud kaasi oo qeexaya sida loo isticmaalayo miisaaniyadda iyo cinqaabaadka ay marayaan dadka lagu helo dambiyo wax isdaba marin. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Baari oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in qof kasta oo baal mara sharciga maaliyadda laguna helo wax isdaba marin ay cinqaab adag marsiin doonaan. annaga ka garsoor ahaan waxaan gacan ka siinaynaa wasaaradda maaliyadda cid kasta oo ka dhiga adeegta shuruucda fulinteeda inaan gacan ka siino dualaynu isla xisaabtan kuna waa waxa ugu muhiimsan ee dowladnimada lagu hagaajin karo. Wasaaraddu waxaan rabnaa inay garsoorka kaashato wax kasta oo caqabad ah oo ku hor yimaada ay fulinta sharcigaan ay la wadaagto. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo xiray kulanka isagoo oo sheegay in halkan lagu soo gaaray wada shaqeyn hagar la'aana oo dhex martay wasiirro dowladaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka iyo isagoo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaan idiin ballan qaadaynaa anagu haddana maaliyadda lacagta aan soo xirayno si sharci lagu soo xireeyo, sharci lagu soo xireeyo, sharcina lagu bixiyo, anaa idhina aanay noqonin jiif iyo bannaan inaanay noqon ya sidaa ayaa saddexda dhadhaar heshiisku yihiin saasaan ku soconaynaa madaxweynaha iyaguna noogu korjoogtayn yahay iyo fara iyo ra-iisul wasaaruhu Cabdiweli Axmed Qorane.